Hansel iyo Gretel sheeko Soomaali. haddii aad ku cusub tahay channelkayaga fadlan taabo subscribe, like amba share si aad noo taageerto. beri waxaa jiray nin dirjara ah oo kula noolaa meel kayn badan u dhow gabadhiisa iyo 2 carruur ah oo gabadh hore u dhashay, wiil yaroo la yidhaa Hansel iyo inan yaroo la yidhaa Gretel. abaar baa heshay waddanka. ninkii waxa ku adkaatay siduu reerkiisa cunto ugu heli lahaa. maxaynu samaynaa? sideen carruurta ugu helnaa cunto? uma helayno, ayay ugu jawaabtay gabadhiisii. waa inaad kaynta dhex geysaa subaxnimada oo kaga timaadaa intood siisid midba in yaroo kimis ah. sidee baad uga fikiri kartaa in carruurta kaynta dhexdeeda lagaga yimaado? duurjoogtaa cuni doonta. haddaa gaajo aynu u wada dhimano miya? nacas yahow, ayay tidhi gabadhiisii. naftay ku dhiftay ilaa uu oggolaaday. alla carruurtaydii ayuu ku calaacalay. carruurtii way maqleen waxay aayadood ku tidhi aabbahood. walaal maxaan samaynaa? ayay tidhi Gretel. waan baqanayaa. ha baqin walaal, waxbaan ka fikiray, ayuu ugu jawaabay Hansel. daaradda ayuu u baxay. wuxuu soo ururiyey dhagxaan cadoo marka dhulku madow yahay dhalaala. Hansel wuxuu ku yidhi walaashii, ilaahay subxaana wa tacaala ayaayna caawin, iska seexo. maalintii dambe aabbahood wuxuu geeyey kaynta. Hansel dhagxaantii ayuu waddaday socdeen ku tuuray. kaynta dhexdeeda markay gaadheen, dirjarihii wuxuu u shiday dab. halkan jooga ayuu yidhi. markan shaqada dhammeeyo ayaan idiin soo noqon. way sugeen. duhurkiina kimistii la siiyey ayay cuneen. 2 carruur ahaa daal bay la seexdeen. mar dambe ayay tooseen. Gretel way iska oyday. sidaynu gurigeennu u heli doonaa? Hansel wuxuu isku dayay inuu qalbiga u qaboojiyo. sug inta dayaxu soo baxayo, dabeedna waynu arkay halkaynu u marayno gurigii. markuu dhulku madow noqday, Hansel wuxuu yidhi, inakeen. dhagxaantii uu dhulka ku tuuray dayaxa nuurkiisa ayay la dhalaaleen. Greteley, dhagxaantan ayaynu raacaynaa ilaa gurigii. markay albaabka garaaceen, aabbahood wuu yaabay. waanu ku farxay aragtidooda. aayadood may faraxsanayn. waxay ninkeeda ku tidhi, kaynta dhex gee mar labaad beri. habeenkaa waxay hubsatay in albaabku xidhan yahay. subaxnimadii dirjarihii carruurtii ayuu kayntii u kaxeeyey. Hansel dhagax dhalaalaya muu hayn, laakiin carruurtu waxay haysteen kimistii la siiyey. Hansel kimistiisii wuu burburiyey. waddada ay marayeen ayuu ku tuuray. doorkan way sii fogaadeen. aabbahood dab ayuu u shiday. mar labaadna wuxuu ugu ballan qaaday inuu shaqada markuu dhammeeyo u soo noqon doono. xilliqadadii Gretel kimisteedii ayay la qaybsatay walaalkeed. dabka agtiisa ayay seexdeen. waxay tooseen dhulka oo madow. hawalwelin walaal, gurigii waynu heli doonaa. kimistii aan dhulka ku tuuray ayaynu raacaynaa. kimis la raacaa may oolin. shimbirihii ayaa wada cunay. waxay lugeeyeen habeenkii oo dhan iyo maalintii dambe oo dhan. way ka dhex bixi kari waayeen kayntii. gaajo iyo daal ayay geed hoostii la seexdeen. subaxii dambe waxay arkeen shimbir qurux badan oo geed ku fadhida.
si macaan ayay u heesaysay. Intay istaageen ayay dhegaysteen. Shimbirtii way aamustay, dabeedna way duushay. Carruurtiina way daba galeen ilaa ay aqal gaadhay oo saqafkiisa ku fadhiisatay. Markay u dhowaadeen, waxay arkeen in gurigu kimis iyo keeg ka samaysan yahay, daaqaduhuna sonkor ka samaysan yihiin. Aynu galno, ka dherigno, ayuu yidhi Hansel. Saqafka ayaan cunayaa, adiguna daaqadda cun. Saqafkuu in ka jabsaday Hansel si uu u dhadhamiyo. Gretelna daaqadda in ka goosatay. Isla markiiba waxay maqleen cod macaan. Yaa garaacaya albaabkayga. Waa dabaysha, ayay carruurtii ugu jawaabeen, iyagoo cunidiis ka sii watay. Albaabkaa furmay. Islaan baa soo baxday. Way naxeen Hansel iyo Gretel. Wixii ay gacmaha ku haysteen dhulkay uga dhaceen. Islaantii iyadoo madaxa lulaysa waxay ku tidhi, carruurey, maxaa halkan idin keenay? Kaalay ila jooga, wax dhibaatahii idin heli mayso. Intay gacmaha qabatay ayay labadoodiiba gurigeedii gelisay. Islaantii cunto fiican ayay siisay. Si naxariis leh ayay ula macaamishay, laakiin waxay ahayd islaan shara. Guriga waxay u samaysay inay carruurta ku soo jiidato, dabeedna intay disho oo karsato ay cunto. Islaantii qafis ayay Hansel ku riday. Gretelna waxay ku tidhi, biyo soo qaad oo cunto u kari walaalkaa. Qafiskuu ku jirayaa ilaa uu naaxo, dabeedna waan cunayaa. Cunto fiican ayuu cunay Hansel, laakiin Gretel waxba may cunin. Subax walba islaantu waxay tidhaahdaa, fartaada soo saar Hansel, aan arka inaad naaxday weli. Mar walba Hansel wuxuu u dhiibaa laf. 4 toddobaad kadib, islaantii way ka daashay sugniinkii. Greteley, biyo soo qaad, dhaqso. Naaxad iyo naaxid la'aanba, maanta Hansel waan cunayaa. Gretel way ooyday, laakiin waa lagu qasbay inay biyo doonto oo dabna shiddo. Eegin furinku kulul yahay, ayay tidhi islaantii. Waxay ku tala jirtay inay furinka ku riddo Gretel markay madaxa dhaafiso albaabka. Ma garanayo si aan u eego. Sidan u eeg nacas yahay, ayay tidhi islaantii, intay madaxa gelisay furinka. Gretelna intay riixday islaantii ayay xidhay albaabkii furinka. Gretel qafiskii ayay ka soo saartay Hansel. Dabadeedna gurigii islaanta ayay daawadeen. Dahab iyo lacag ayaa meel walba yaalay. Jeebabkay ka buuxsadeen intay qaadi karayeen. Waxay isku dayeen inay waddadii guriga helaan. Way socdeen ilaa webi ka hor yimid. Sideen uga talawnaa? Bundo laga talaabo ma jiro, ayay tidhi Gretel. Xuurtan biyaha ku jirtaa ma laga yaabaa inayna qaadi? Xuurtii ayay u yeedheen. Dabarkay kaga fadhiisteen si ay uga tallaabaan webiga. Waxay gaadheen meel kaynta dhexdeeda ah oo ay garteen. Ilaa gurigoodii ayay carareen. Aabbahood aragtidoodii aad ayuu ugu farxay. Carruurtaydii, waxaan islahaa dib uma arkaysid. Wuu ooyey. Intay maqnaayeen carruurtu, aad ayuu u murugaysnaa. Gabadhiisina way dhimatay. Hansel iyo Gretel waxay soo saareen dahabkii iyo lacagtii ay jeebabka ku siteen. Aabbahood ayay siiyeen. Kadibna nolol fiican ayay ku wada noolaadeen. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga,
fadlan taabo subscribe, like amba share si aad noo taageerto.